si walbuu dhulku u jilicsan yahay saantu waa mid ka muuqato haddii aysan dabeel imaanin. dhulku sidaynu ognahay waa kala duwan yahay, xitaa haddii uu dhulkaasi biyo galeen yahay markii biyahaasi ay guraan waa mid ka muuqata saantaasi haddii la dul maray meeshaasi. dhaawacyadii hagardaamada ku soo gaara haddaadan qof adag ahayn waxay ahaanayaan weligaa mid kaa muuqda. dadka aanan xisaabtamin, aanan ka fikirin waqtigooda iyo naftooda iyo caafimaadkooda waxa ay ka wada sameyn yihiin qoomama inay ku nool yihiin iyo inaysan ilaawi karin waxyaabihii soo gaaray. laba meel oo biyo galeen ah, midna dhoobo tahay midna dhagax yahay, haddii aad ku socotid kan dhoobada ah maalintii biyahaasi ay guraan waa ka muuqan doontaa saantaasi meesha aad ku socoto. laakiin kan dhagaxa ah haddii biyahaas guraan inay guraanba way adag tahay, kama muuqanaysa saantaasi. haddii aad gudaha ka adag tahay si walba hagardaamo ay kuu soo gaaraan ama hadallo xun ama dhibaatooyin aad la kulantid waxaad ahaanaysaa wixii ku soo gaaray midaanan ka muuqan. qofka uu ka jilicsan yahay waa ka qoomamayn badan yahay, qofka uu ka adag yahana waa ka cafis badan yahay. inta badan oo aad wax cafisid oo aad iska ilowdid waa inta badan ay naftaadu nabad ku noolaanayso, noloshaaduna ay helayso fursado aad u tiro badan. hadallada adag ee qof ku hadlo iyo iska celinta oo qof ku dhaqmo kama micno aha qofkaasi inuu qof adag yahay, waayo hadalladaadu haddii adag yihiin qalbigaaguna uu jilicsan yahay sidii dhoobadii waxaad noqonaysaa muddo kadib markii hadalladu ay kaa dhammaadaan mid ay ka muuqato dhibaatadii loo geystay. waayo biyaha dhoobada leh biyuhu marka ay guraan saanti way ka muuqataa. difaaca gelidda, hadal adeega iyo weliba tijaabada ama kudayitaanka aad ku dayeysay dadka qaar waxa ay sababaan inaad ku dambaysid wax markaa adiga dhibaato kuu horseeda. wax markaad qiimeysid baad ogaataa waxyeeladooda. inta aadan tilaabo qaadan wax walbo markaas aad isleedahay way ku farxad gelinayaan. boqolaal marka fikir oo dib isku su'aal. su'aalaha badan ee aad naftaada weydiinaysid waxay kuu sahlaysaa jawaabo fudud inaad heshid. haddii aysan baahidaada dhammaanaynin dadka waxba kama qaldaneen, adiga wax kaa qaldan yihiin. waayo qofku mar walba baahidiisa joogteeyo waxaa dhacaysa qofka kale baahidiisa inuu yaraato adiguna rabitaankaagu oo kordho. noloshu waa garaaf, habba kii baahidiisu sarraysaa dhiban. ma naftaada ayaa la tartantaa mise naf kale? naftaada markii ay ku saacido baad naf kale la tartami kartaa, laakiin naftaada iyadoona ku saacidin oo aadan baran haddii aad damacday inaad naf kale la tartantid ama aad iska dhigtid inaad tartami kartid waa adoona fadhiga baran inaad isleedahay istaag, waa adigoona istaaga baranne inaad isleedahay socod, waa adigoona socodka baranne inaad isleedahay orod. u ciishooda qof ilaa naftiisa uu ka barta mooye. qof ciishoonaya haddaa arag ama murugo la nool ama xanaaq la nool waa qof aan naftiisa garanaynin. ma guulaysto qof ilaa naftiisa uu garta mooye. haddii lagu yidhaahdo maxaad iga rabtaa maxaad ku jawaabi lahayd? qofkuu raba ha noqdo, asxaab ha noqdo ama qof markaasi qaali kuga ah, haddii uu ku yidhaahdo maxaad iga rabtaa maxaad ku jawaabi lahayd?